siddeetanio lix sanno ka hor ayay ku dhacday kooxda kubadda cagta barchelona waxaanaay dalbanaysaa in loo soo celiyo horyaal laga qaaday sannadkii kun sagaal boqol toddoba iyosoddonkii haddaba sidee ku dhacday qisadaasi naadiga kubadda cagta barchelona ayaa war xanuun badan u soo yeeray bishii juulai soddonkeedii kun sagaal boqol iyosoddonkii kadib markii uu isdeldelay guddoomiyahoodii hore iyo ninkii aasaase ee khuwangambar waxaana la tilmaamayaa mashaakil shakhsiyadeed in sababtaasi ay ahayd ninkan oo ha ganacsadeasaas koxda barcelona iyo horumaryihii kooxda ayaa jiray labiyo konton sano akhirkiina wuu isdeldelay soddonkii bishii juulaai sannadkii kun sagaal boqol iyo soddonkii wixii ka <muchika> dambeeyey sannadkaasi barcelona magaaladeeda waxay ahayd mid ay ka dhacaan dhacdooyin badan ilaa iyo laga soo gaaro sannadkii kunsagaalboqolsoddon iyo sagaalkii magaalada barchelona iyo magaalooyinka kale ee waddanka sbein waxaa ka dhacaya dhacdooyin kala duwan waxaanay lahaayeen mashaakilo dhowra haba ugu badnaadeen isku dhec ciidamada iyo gobolada goniugosadka ahaa barchelona gobolkeeda waxaa la yidhaahdaa kataloniya waxay ku taamayeen ismaamul ama xitaa iyagu inay noqdaan dowladka madax banaan sbein inteeda kale

magaalada madrid in lagu toogtay joseb sinol kaasoo ka so mid ahaa dadkii ugu caansanaa gobolka katalonia islamarkaana u doodayey madax banaanida gobolkaasi sidoo kale waxay ahayd dacdada geelida maalintaas markii ay ka dhacday madrid xdii bishii agosto qdhammaan umuurahaasi ayaa waxay ahaayeen kuwa xanuun badanaa oo goboladaasi ka dhacay iyadoo la xusuusto xitaa dabayaaqadii sannadkii oadii qaar ka mid a xidigihii kooxda kubadda cagta barchelona safaro inay ugu baxeen maraykanka mexico qaarkood laacibiintu waxaa la tilmaamaya inaysan soo noqon islamarkaana halkaasi baaqi ay ku ahaayeen markii dagaalada ahliga ay ka dilaaceen waddanka sbain xiriirka kubadda cagtahay waddankaasi ayaa gibiyahaanba joojiyey dhammaan qaybihii kala duwanaa ciyaaraha laakiin halnaadi ayaa go'aansatay inay sii wataan horyaalka iyo weliba tartamadii kale ay ka qaybgalayeen naadiyadii horyaalka joojiyey waxaa ka mid ahaa barcelona inay hadda dalbanayaan in loo soo celiyo horyaalka sannadkaasi levente ayaa go'aansatay inay si ciyaarto iyagoo ku guulaystay koobkii la dhihi jiray koobkii jamhuuriyadda haatanna loo yaqaano koba dalare ama koobkii boqorka shabakadda e s b n ayaa ku warantay naadiga kubadda cagta barcelona dalab inay u dirtay xihiirka kubadda cagta waddanka sbain waxaanaay ka dalbanayaan dhacdo qusaysa sideetan iyo lix sana ka hor gaar ahaan sannadkii kun sagaa boqolsoddaniyotoddobadii kaasoo xiriirku ay go'aansadeen inay ku wareejiyaan koobka laente bedelkeeda kooxda kubadda cagta barcelona waxaa la xasuustaa sanadkii laba kunaoo xidhiirka kubadda cagta barcelona ay ka dalbatay in loo soo celiyo horyaalkoodii laakiin wakhtigaasi xidhiirka ayaa diiday islamarkaana yidhi koobkaasi waxaa qaadatay lafente mar kale ayay qorsheynaysaa barchelona in loo soo celiyo horyaalkooda islamarkaana dalab kale ay u gudbin doonaan xidhiirka waxaa loo gahay khilaafaad xooggan inuu ka dhexeeyo xihiirka kubadda cagta waddanka sbain iyo bulgurana haddii loo oggolaado xihiirka uu siiyo koobkaas waxay heli doontaa barchelona <muchos> toddoba iyo labaatan koob iyagoo siddeed koob farqi a u jiri doona naadiga cadaawadda kala dhaxayso iyotan ugu badan koobabka horyaalka waddankaasi sbain ee riyaal madrid ayaa fursad u haysata sidoo kale inay sannadkan ku guulaysato horyaalka haddii aysan masiibo kala dhicin waxay ku hogaaminayaan lixdan iyo siddeed dhibic iyagoo farqi laba iyo toban dhibcood oo kaamila u jirsaday kooxda ku soo xigta rial madrid marka la ciyaaray lix iyo labaatan kulan horyaalka waddankaasi sbain markana waxaan gudageli doonaa -wa qaybihii falanqeynta sida qaar ka mid a asxaabteena dunida ciyaaraha y naga soo codsadeenna waxaa markaasi uga jawaabi doonaa su-aalo badan ayna soo weydiiyeen asxaab badan oo markaa ku xiran barteena oo iyagu su-aalaha dib markaasi nooga soo codsaday isla markaana dalbadayba inaanu ka jawaabno

نحن ما تعلننا أنتونيو كونتي دور كاسي ولبا الشقضاء قروح ذا بضانون العاوي <سؤال> وحن رجينا مستقبل كواح ونعكسن طبعا حلقة قادس تاسي لما فلان مع هين صلتوا أه مركي حلقة لقاقة هذي مركاسي تضوات كان انتا عنكو لماذا في فلا آدين waxu si cad u dalbaday xilka aadis jawaabti dalabkii u dirsaday awabt ubaa timid maa wa a ia sabato a nigan wuuu dalbaday isag saaa iu ka tago ma doonayo isag in dhib kale kusii jiro ma doonayo in mashaakiadaas aa kusi ad w oonsa e aataa dala si toos ilaa cadow aad ku dalbanaysid in xilka lagaa qaado wuxuu doonayin waxay taay heshis labada dhinac oo dhexmare dhaqaalihii baa loo sheegay wuxi waa lagu heshiyey wa waana lagu kala tegay markaas hadda okay markii sidaas taa kadib antonio conte nadiib kubada cagtaa tottenham waxwaa la samayn kari lahaa lakiin tottenham ma aha iyadu in markaasi maamulkeedu

mar walba oo isku dhacyada noocaas adiga wadadaas aada qabsatid e qiimaha lagu hayay way yaraanaysaa dhibkaas in ugu jiraa markaas waayo markaad fiirisid antonio conte shanta macalina ugu fiican dunida ishak adaan ku ihaahdo antonio conte ad macalintatik inuu yahay macalin guuleed inuu yahay macalin kooxda dhiira gelin karo xamaas gelin kara adigo og inuu yahay haddana kuma soo dareysi shanta sababtoo ah slugiis iyo habdhaqanka noocaas ee keenaya markaas in lagu kala tago muhiimadda waxay tahay in antonio cont shaqa laan isagu yahay koxda laga fiijiyey hadda iyo weliba markaasi shaqaraadiis ay noqon doonto koxde laga yaab in mrkaas ku aragt abcan koxda laga yaab inaan ku arko anigu meel ka wanaagsan intermelandhhia ma jirto ral madrid my rd maalin degan bay ubaahantahaymaali markaasi

isagoo daada shan lahad sana markaas aan ka badnayn ayuu waxaasoo dhan qabsada bay tilmaameysa shabakada lokeve laakiin saas ay tahay umuro dhowr ayaa markaasi ku gadaaman sababtoo a ninka mustaqbalkiisa markaad fiidisid macadda nadiga hadda u aadayo ilaa hadda ma muuqato real madrid markaad fiirisa ilaa hadda wax cadma lama dhihi karo oo real madrid madooneys talaab inay u qaaday isagao markaas sababtoo ah

nadiib kubadda cagtae markaasi real madrid wa isaguna wa adag tahay laakiin amaan bay markaas u jeedineysa shabakada lue warbixintao dha minhee wuxu ahaa ammaan loo jeedinaya klya ambabe iyo weliba suurtagalnimada sanadahaasaa wax badan isaguna u sameyn karo laacib cajiibana markaas loo arkayo markaas haddii aanu aadno shabakada caanka e markaa miror waxay ammaaneysaa nadiib kubadda cagta newcastle sha qurux badan bay qabteen waay keensadeeedh macalin markaasi abuurey mashruuc cajiiba mashruucaas uu ku guuleystay in in ka badan markaasi labaatan xidigo cajiiba markaa isaga uu helo o weliba isku aad xoogan uu sameeyo naadi ka mid a naadiada u tartamaya heerka ugu sareeya xileereedka intiisa badan waxaad ku arkeyseen in meel wanaagsan iyagoo ay ku dhamaysanayeen ama xitaa ay joogeen ba markaasi kaalin aadsadexaad labaad markaas afraad wax wanaagsan iyadoo la ogyahay qeybta xilaareedka bilowgiisi sidai ay ahaayeen xilaareedka hore markaas fiirisi sida mucjisada ah ay u badbaadeen markaasi iyo weliba xilaaraadka waxaay sameynayaan waa wax saaxira runtii macalinka cajiibka ed how isagu lo sameynaa waale mrka hadda waxay doonayaan chamberlaine waxay doonayaan ninkii ahaa olvred zahar marcostrum ruchi muchingladbah waxay doonayaan in ka badan alxidig oo markaa bilash lagu heli karayo nadigana safkada buuxin karay kubada cagtae real madrid markaad fiidisad waxaa dareemaysaa iyadoo inaysan ku qanacsanayn macalinka harleto anchelotti wararku waxay tilmaamayaan ninkan isagu in laga dhaman doono xelhereedkana markaas isagu kooxda uu macsalaameyn doono sida kelmaddu macne u leedahay wararku waxay tilmaamayaan in uu isagu yahay ninka caanka ah markaasi carlito angeloti maclinka xulka qaranka wadankaasi brazil maclinka xiga manaha markaad firisa er sida uga hadlayaan sida y u tilmaamayaan brazil isago carlito a masaalada waqtiga ugu baahan baa la tilmaamaya diamridna badalkiisabay raadineysaa nagdesman borgetino antonio contigan magacyo badan maa miiska u saaran markaasi waa laga yaaba markaas in go-aan rasmi ay ku dhawaaqaan laakin taxadirkan adigu waxay ka fakaraysaa halka ugu weyn oo ah in ay hesho markaasi macalin bedelka u noqon karaya carlito oo ah macalin horumarin karaya isla waqtigaasina qol kalabiska dejin karaya garoon kusiisan inaa xamaasgaraysid halkana aadadejisid baa lagaa rabaa markaas qeybtii su-aalaha iyo jawaabaha baan markaasi ku jirnaa manoo joogta muqdisho waxayna soo weydiisay ansohati haddii la iibiyo ama macnaha iibkiisu miyaan laga baaqsan karaynin ومحيك كوحدة هذا ودك دقيس هيدو اللي هي كرو ومستقبل ككوحدة waa maadsan tahay ort wxaad ogtahay koxda kubada cagta barsha xaalada wanaagsan bay ku jirta waxay ubaahan tahay kooxdu dhaqaalo fara badan boqol iyo sideetan milan ia laba boqol milyan bay ubaahantahay wati dhow ina kooxda lacagahaasi ku hesho si iyagu markaas ay u doontaan ingo maraas inego wiilka martinez ooatletic o diac ala heshiiyeen messiso noqoshadiisa markaasi gavy o ablotor diiwaangelintooda waxaasoo dhanba waxay ku xiran tahay keliya in kooxda kubada cagta e, markaasi barcelona qiimaha e, laba boqol oo milyan iyago e, ay dhimaan xita laba boqol oo milyan e, mushaaraadka inay dhimaan waxaa ka horeysa sidoo kale in e, ay ku haliyaan waxyaabahaas oo dhan e, amarkaasi sideed ilaa toban todobaad markaas alba in mushaaraadka u dhimo ama u baxo buscuit i mushaaraadka u dhimo ama u baxo markaasi in deon isaga mushaaraadka dhimo isla markaana lagu qanciyo in mushaar jaban hadii uu diidana kooxda in laga diro ismarkaa iibi dhaqaalihiisana laga faaideysto yn in ka badan hal xidig bay kooxda dooneysaa ina xaliso islamarkaana muhiim u yahay rdhaqaalaa lacagahaasi faraha badan ok nadiib kubada cagta barshaono sidoo kale varentores iyo waliba ravinia midbaa la iibin doonaa si daklia uhesho markaasi marka waxaaso dhan toban todobaad baa laga doonaya mara ma sahlana waan arki doonaa lakin iibka m united maxaad ka wareysaa keys waaa sidaas yira cabdiraxman kusugan magaalada madegaanka gabiley buleyahay somaliland aad umaasan tahay aoga koxakubadacata manchester united waa nadi weyn aamaraaataa lix biln aalagu iibin doona waa laga baaqsan kari aa la tilmaamaa iimaa sabat adigu waa arkeysaa mid aada u caawin doon sababtoa adigu ma dooneysoaala tilmaamaya in mar mashaakia badan iyagu ay galaan

liverpool ma aha chelsea oo kale ama mancity oo kale naadiyo gacan furan oo intaasuo xidiga keensanaya yanي sanadihi ugu dambeeyey kal baa meeshaas isagu ka shaqeynaya hadda waxaa la rajeynaya xidiga badan inay u dagaalamaan lakiin qad dexe iyo hal dambeed baa laqiyaasay arnod bedelkiisa in la helo laacibka le qaddexe iyagu ay keenaan

kubadaha qan sidoo kale diac lagu jibi u ku wanaagsan yahay yan waxyaaba badan o marka presinka ama cadadiska saaranyah xuu awooda kubadu inu soo bixiyo bild up isagu sameeyo sidaas daraadi ma jirto koox kale ka fiican o ku biri laha oo city markas city aan ahayn city waa wa koox cajiib o saaxira markaan ka hadleyno kooxda kubada cagta ee manchester city iyo waliba qaadashadiisu ninkan waa anfici doona runtii